munaasabad ballaaran oo lagu dahfurayay ururka badbaado waa diinaya aasaaseen dhalinyaro dhigata dugsiga safa ee magaalada ceergaab ayaa waxa lagu qabtay hoolka maxadka ibnu kasiir ee magaalada ceergaab waxna ka soo qayb galay munaasabadda ururkaasi lagu dahfurayay gudoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka sanaag isduwayaal mas-uuliyiinta jaamacada qaarkood culimowdiin iyo dhalinyaro tiro badan ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay cabdiraxmaan cali ismaaciil iyo yaxye axmed ismaaciil oo ka tirsan ururkaasi xafladatan waxaan uga dalnahayn dhowr qodob qodobka koowaadan xafladatan uga dalnahayn waxa weeyaan baraarujin dhalinta soomaaliyeed lagu baraarujiyo diinta islaamka si ay uga qayb qaataan haddii aan ka warramo ururka alamru bilmacruuf wannahyu cani lmunkar markii ugu horreysay ee la aasaasay wuxuu ahaa bishii afraad 16-keedii 2016 ururku waxa uu ka shaqeeyaa wacyigelinta bulshada dhiirigelinta iyo talabixinta sidoo kale ururku wuxuu ka qayb qaatay waxqabadyo fara badan oo ay ka mid tahay maxaadirooyin ama wacyigelin laga fuliyey iskuullo kala duwan waxaa kale uu ururku ka qayb qaatay waxqabadkii dhowaa ee abaaraha ittaquu allaha wakhuduu qawla rasuuli sala allahu calayhi wasalam balliquu cannii walow aaya ikhwaanii wa akhawaatii ina alamra bilmacruufi waannahyi cani lmunkar huma qawaamu hada addiini wa usuulih في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر سمة هذا الدين وعلامته وفيها نجاة الأمة وفلاحها وفيها سعادتنا وسعادة الآخرين لذا علينا الأمر بالمعروف والنهي عن sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda bariga afrika gudoomiyaha hay-adda qarni afrikiya ee gobolka sanaag maamulaha maxadka ibnu kasiir isuduwaha macdanta iyo tamarta iyo xubno kale oo ururkaasi si isku mid a u soo dhoweeyey ayaynu maanta halka waxaynu ku dahfuraynaa ururka la magac baxay badbaado waa diin oo uu garwadeen ka yahay maamulaha safa waa arrimo aad u muhiim ah dhallinyaradu inay dhallinyarada kale dhiirigeliso oo ay dareento doorkooda ay kaga mudan tahay bulshadeenna waxaana ugu sheegayaa inaan isla garab taagi doono caawinna doono qaadayo xataa dadka markaa jilicsan ee sida disasterska iyo masiibooyinka heleen oo kale ay caawinayaan waxaan hambalyaynayaa oo aad u bogaadinayaa dhiirina gelinayaa inamadan u taagan inay ilaahay diintiisa nooleeyaan dhaqan geliyaan dalka iyo dadka ku badbaadiyaan allah la qabto baan leenahay maadaama aynu yeelanay oo aa bilowdeen qoladiina safa yaani urur aynkan oo kale ah baan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxaan kaloo markaasi halkan mahad ballaadhan uga soo jeedinayaa maamulaha iskuulka safa sheekh cabdikariin cali jaamac oo runtii ah ragga markaasi midhahan soo saaray inay ahaayeen xubintii koowaad ee markaasi haddaannu nahay guddida taakulaynta abaaraha nagu wareejiya deeq dhan 10 booyadood iyo mar saddexaad waxaan u habalaynaya dhallinyaradan horena hadda sida la sheegay wax badan bay qabteen haddana waxaan leenaha ilaahay subxaana wa tacaala ee miisaankana xasanaadka ha ku daro dhallinyarada kale ee gobolkana waxaan leeyahay arrinka ha lagu daydo kolleyto dhallinyarada waxaan leeyahay caqabado badan baa idinka hor imanaya saddex shay baad ogaanaysaan marka hore midnimaad ogaanaysaa sabirna waad ogaanaysaan qorshena waad yeelanaysaan aad hawsha ku wadaan weliba dhallinyarada isxil qaamaan oo iyagu maaragtay ficil u beddelaan wax walba waa arrin aad u soo dhoweynaya runtii kalena qayb qaadanayno waxaan saydiin dardaarmaya u dhejiseen inay diinta ku beeskaraasnaato ururkan ama diinu najaa hadafkay ka duulayaana uu yahay balliq cannii walow aaya waxaan maadaama ay dhallinyaro yihiin gabagabadiina waxaa munaasabadan soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka sanaag maxamed jaamac xasan daaday haddii ay tahay xusbi iyo hadday tahay shakhsiyanba hiil iyo hooba waanu islakiin garab taagaynaa waana naga ballan inaanu islakiin garab taagno in habeenkii haddaad damacdaan inaad idinku dawriyaad samaysaan sida booliis aanu idinkala qayb galno insha allah gunaanadkii munaasabaddan waxay xubnaha ururka badbaado waa diin ay shahaadooyin sharaf guddoonsiiyeen qaar ka mid ah xubnihii ka soo qayb galay munaasabadooda cabdiraxmaan axmed